Komishanka xaquuqul insaanka qaranka ee Soomaaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen warbixin la xiriirta dhacdooyinkii dhinaca xaquuqul insaanka ee ka dhacay sanadkii tagay Soomaaliland. Kulankaasi ayaa waxa ka soo qayb galay waxa garsoorka ee Soomaaliland ururada bulshada raidka iyo hay'adaha dhinaca xaquuqul insaanka kala shaqeeya komishanka. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdisamad Sacad, agaasimaha Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka ee Soomaaliland, waxaana uu ka warbixiyey xaaladaha iyo dhacdooyinka la xidhiidha dhinaca xaquuqul insaanka ee ka dhacay sanadkii tagay Soomaaliland. Warbixintan maanta inagu u joogno ka hor waxaa loo gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland labada gole baarlamaan ee sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo bilayska iyo xilaliyaha guud ee qaranka. Maantana waxaanu wada joognaa dhammaan darayaashii kale inaynu isagana aynu isla egno inaynu ku soo bandhigno halkan. Waxaanu sanadkan soo kormeernay oo si joogto ah uu komishanku u kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo inta badan saldhigyada dalka ka jira. Haddii aan yar dul taabano guud ahaan arqaladaha ka jira xabsiyada dalka, marka la eegayo xagga caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha biyaha, weli waxa ka jira arqalado u baahan in qaran ahaan wax laga qabto. Sidoo kale waxaanu aad ugu ammaanaynaa ciidanka asluubta inay wax badan ka bedeleen ay hore u mariyeenna nadaafadda xabsiyada guud ahaan intooda badan, xaaladaha cabirka fikirka iyo xorriyadda saxaafadda. Sida la wada socda dastuurka Soomaaliland ayaa damaanad qaaday in qofku fikirkiisa cabiri karo iyo saxaafadda xorriyadda saxaafaddu leedahayba. Sanadkan waxaa kordhay marka loo eego sanadkii hore 2018 maxaa saxaafadda ama saxafiyiinta la xidhxidhay. Sanadkii hore waxaa la xidhay 22 saxafi, laakiin sanadka 2019 waxaa la xidhay 30 saxafi iyo 5 warbaahinood ama 5 kamid ah goobaha warbaahinta, taasoo ay weliba dheerayd dad badan oo kamid ahaa xisbiyada siyaasadda ama kamid ahaa bulshada kale oo iyaga laftooda fikirkoodii maxaa la yidhaahayay loo xidhay. Taasna komishanku wuxuu qaaday tallaabooyin ah sidii la isugu soo dhaweyn lahaa saxaafadda iyo hay'adaha sharci fulinta. Waxaad moodaa labadii sano u dambeeyay inuu soo badanayay ama uu soo kordhayay dhacdooyinka kiisaska kufsiga ah ee dalka ka dhaca. 9 bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2019, sidaanu ka soo xiganay, waxaa xafiiska xirilaynta qaranka soo galay 112 kiis. Weliba waa 9 bilood ee ugu horreeyay oo kaliya. Taas macnaheedu waxa weeye iyagoo sanadkii hore oo kalena ka sii badnaawa, waxa macnaheedu yahay inuu badanayo xaaladda kufsigu. Weliba dadka kufsigu ku dhacay waxaa ka mid ah caruur yaryar oo da'doodu aad u yartahay, taasoo iyaduna carqalad badan iyo dhibaatooyin badani ay ka taagan yihiin. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka ee Soomaaliland, Maxamed Baaruud Cali. Shaqada ugu muhiimsan ee komishanku waxa weeyaan dadka jilicsan ee iyagu aan codka lahayn in meel gaarsiin karin codkooda, inaanu sare u qaadno codkooda ayaa ugu muhiimsan howlaha aan doon inaanu qabanno. Dhowr goor baan sheegay, waxa weeyaan dadka ladani, qofka ladan amba qofka waxbartay wuu ogyahay xuquuqdiisa, meesha uu marana wuu garanayaa, amba lawyer buu qabsanayaa, amba xildhibaankiisu buu oranayaa hawshaasi ay ku dhacday la qabo. Laakiin dad badan baa jira oo jilicsan oo iyagu aan garan ahaynba inay xuquuq ku leeyihiin waddanka, mas-uuliyadina saaran tahay. Xaq walibana waxaa la socdaa, mas-uuliyad baa la socda. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 500,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Wulaada dahabshee, hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa
in adigu oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.